ciidahooda oo idil waxa weeye dhaqamo ayaa gaar ah qaar badanna waxay ku saleysan yihiin aqoonta iyo diin diintooda ku saleysan yihiin wixii kalena waa wax dhaqan ayaa gaar ah si kastaba ha ahaatee inaan kaga dayno oo ciidahaas kala qayb qaadano ama inaguba aan dhigno ciidahaasi ama dabaldegyada caynkaas waa shay xaaraan culimaduna way isku waafaqsan yihiin Nabigu sallallahu alayhi wa sallam wuu inooga digay ciidahaas iyo wixii la mid ah oo dhaqan oo gaalada ay leedahay in aan kaga dayno wuxuu nabi wuxuu sallallahu alayhi wa sallam man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum qofki isku ekaysiya ama isku shabaha qawm qawm ka umbu kamid yahay taas macnaheedu waxa weeyaan baydhan culimadu waxay tusinaysaa qofkii gaalada dhaqankooda qaata in uu ku dhacayo dambi xaaraan ah oo yoomal qiyaamo laga abaalinayo haddu san kufri ba gaarin maxay la xadiidka dhahirkiisu wuxuu tusinayaa baydhan culimadu inuu gaalnimadii ku dhacayo maxay annagu wuxuu calayhi salaatu wasalaam fa huwa minhum kuwaas uu isku ekeysiyay umul kamid yahay hadiidka dhahirkiisu wuxuu tusinayaa baydhan inuu gaalnimo ku dhacayo laakiin gaalnimo ma gaareysa ee waa nusuusta waciidka ah ee waxa weeye sideeda loo qaadanayo laakiin waxa laga jeedaa dambi weyn buu ku dhacay kufrigi ku dhaw saadarteeda waxay tusinaysaa in gaalada isku shabaho waxa khasaaistooda ah ama diinkooda khaas ku ah ama dhaqankooda khaas ku ah bari waxaan ogsoonahay walaalayaal waxay ku beegan tahay sanadii miilaadiga bilowgeedii ama kowgeedii waxaa ilaahay ciidaas ay gaaladu dabaaldegaan ciidii raasii sanal miilaadiya ama happy new year waxa ka horreysay dhowr cisho ka hor ciidi kale ayagoo gaalada u dabaaldegeen ee waxa way diintooda ku dhisnayd ee ciida Christmaska ama ciidil miilad dhalashadii Nabi Ciise ay leeyahay waan u dabaaldegayna laakiin waxay aaminsan yihiin Ciise inuu yahay waladkii Ilaah hadaba markii aad kala qayb qaadato gaalada ciidahooda caynkaas waxaad ku ayidaysaa kufrigooda gaalnimadooda shirkiga ilaahay ay u shirkiyeelayaan diintooda muharrafka baatilka ah ayaad ugu hambalyeynaysaa ood ku taageersan tahay ama ugu yaraan farxadii aad la wadaagaysaa ictiqaadkooda baatilka ah ayaad la wadaagaysaa marka waa arin khatarteeda leh wax la fudaysadana ma aha sida awgeed walaalayaal nabiyana alayhi salaatu wasalaam markuu soo galay madiina ayaa wuxuu arkay al ansar ansar rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam oo u dabaaldegaya laba cisho dabeetana uu weydiiyey wuxuu yiri labadan cisho dabaaldegaysaan maxayhin waxaydan ya rasuulallah waa laba cisho maalmihi jahiliyada kamid ah aan dabaaldegi jiray sidii ayaan dabaaldegeed u wadnaa markaan islaanay wuxuu nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu idinku bedelay laba maalmood oo ka khayr badan yawmal fitri wa yawmal adha wa ciidul fitri iyo ciidul adhihi labada ciidood ayuu islaamku leeyahay nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam ee labada iskaga taga oo kuwan qaata taa macnaheedu waxa weeye diinteena islaamku labada ciid unbay leedahay عيد الفطر وعيد الاضحى او لبدوا دعاء مناسبه ديني اه دبلاد midna waxay dhacdaa bacd ramadaan markii la gutay rukniga weynaa ee islaamka soonka ramadaan ayaa lagu soo khatimay ciidaas oo loo dabaaldegayaa in ilaahay subxaanahu wa ta'ala noo taamiyeelay siyaama ramadaan midna waxay ka dambeysaa xajkii oo rukniga shanaad ee islaamka ah markii la gutay yawm al-hajj al-akbar maanta tobnaad ayay dhacaysaa ciidaas ciid saddexaad oo islaamku leeyahay ma jirta hadaba qofkii ciid kale maskaxdiisa ka keenaa ama gaalada ka keenaa waxa weeye waa marduud waa bidcu marduud oo xaaraan ah oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala cara gelinaysa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala markuu tilmaamay sifaat ibaad ar-rahmaan
adoomaha wanaagsan ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo tilmaantooda inuu sheegay fi aakhir suurati al-furqan Ilaahay wuxuu sheegay walladheena la yashhaduna az-zur wa idha marru bil-lagwi marru kirama wuxuu ku tilmaamay ibaad ar-rahman in aysan haadirayn zuurka hadaba zuurkan macnihiisu muxuu yahay qaar badan oo salafki kamid ah sida mujahid dhahak ar-rabi' ibn anas waxay ku fasireen zuurkaas inuu yahay a'yaadul kufar ciidaha gaalada aayadaas waxay dhahayn waxay tilmaamaysaa dadka muuminiinta ah ee waxa weeye min cibaadir rahmaan ah in aysan ka qayb qaadanaynin beentaas iyo khuraafaadkaas oo ah ciidaha gaalada dabcan aayadu inta way ka macna ballaaran tahay laakiin waxa weeyaan tusaaleyna siinayaan in ciidaha gaaladuna zuurkaas ay soo galayaan sayyiduna umar radiyallahu ta'ala anhu wuxuu yiri war iska ilaaliya inaad u gashaan gaalada maalinta ay dabaaldegayaan kaniisadahooda ay ku dabaaldegayaan maxaa yeelay aradii ilaahay baa ku soo degaysuuri fa inna sakhtata tanzilu alayhim aradii rabbi subhanahu wa ta'ala baa ku soo degaysa maxaa yeelay waxaan ay sameynayaan waa shirki weyn waa wax ilaahay arag gelinaya dadkii salafka way ogtiin walaalayaal min as-sahaba wa tabi'in wa tabi'i tabi'in inay san u dabaaldegin ciidaha gaalada ayagoo la noolaa dhimiyiintii gaaladii ku nooleed wadamada islaamka oo u dabaaldegi jiray ciidahooda ciidahan ay maanta gaalada u dabaaldegeen wax cusub ma aha waa wax intaas oo qarni soo jiray weeyaan kun sano ka badan ayaa ciidahan gaalada u dabaaldegi jirtay kun iyo dhowr boqol oo sano marka wax hadda bilowday ma aha waqtigii nabi kaleey salaam way jireen ciidahani waqtigii way jireen waxa way asxaabtii taabiciintii haddana mayna ka qayb qaadanin lama sheegin inay ka qayb qaateen culimadu waxay dhahaan walaalayaal xikmada looga digayo inaan gaalada isku shabahno waxa weeyaan qofka muslimka ah haddii uu gaalkii isku shabo xagga daahirka muuqaalka sare ama caadadkiisa ama dhaqankiisa ama labiskiisa gaalka uu isku shabaho waxa halis ah in uu xagga baatinkana ka shabaho oo uu gaalkii jeclaado oo uu dhaqankiisa jeclaado oo uu diinkiisa raali ka noqdo taasina kufri bay gaarsiinaysaa sidaa darteed baa layidhi iskaga fogaada gaalada inaad ku ekaysiidaasiyaan waxa weeye qofka muslimka ah diin buu leeyahay dhaqan suuban buu leeyahay caqiidat alwalaa walbaraa caqiidadaas waxa weeye tusinaysa inaad qofka mu'minkaana jeclaato awliyada ilaahay gaaladana aad ka beri noqoto nacdo waxa weeyaan ayaad keenaya inaadan gaalkii isku shabahi abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago istiwaan geli adiga oo raaciya weydiimaha istiwaan gelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xadi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus